أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو أه قال محمود جهاد لبنى إكران تهليل فرح ويدت وحن هل كان كعدينا هنا إن النجا أن تاجن هاي موقف كاني أها إن قبل إن عدالة لوهر وعدالة هش أمد الصوماليين عدالة هش وحمود داين وهر تاجن يا محمد عبد الله فرماجو عدالة وعقبت كويه ومال والبوات كسو جيدة وحن ليه إلهي كعبسو إلهي أغبق أرنتان عنوك تاسير ومسكين تا ومواطنة صومالية دا ودل كيد يدد كيد أتمد إن يوحو قبطه إن عدالة دي هشو waxa wadankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiyo nool la keeno waa soo dhamaana gabadheen gacanta qabsaneena wax isku haysto ma jirto waadii alkacabsi jiro haysiin oo idin xirantay iska soo deysiin ilaahay ugu baqdiin nina wax u haysana male haday dhimatay oo la dilo disheen in cadaaladdi loo helo dadkii dilay oo face to face maxkamaddu xukunto school bluesiya la geeyo aan aniga qaali aan wajiga ka faydoon arko inay ayagii yihiin si kale oon ku qanci karno ma taalo meeshaan mana jirto mana jiri doonto weligeen kiiskan waa kiis international weligiis waa soconaya dadku u moodo inuu kiiskan uu iska dhamaayo abartaana qeyqeylays uu yahay no aabaheeda joogo doctor talil faarax adeerkeeda joogo حسن فارح أحمد دكتور حسن فارح أحمد ابتياش هذا جوجا حبرية ابتياش تلك هذا جوجا أمد الصومالية هذا جوجتو أو واحد جرده أو مواطنين صوماليات أو عدالة ربان أتاجن مل لوجا هراي كيس كان مجرو مركا وحن لا يه ونقش يجا يا ها عبد الله فرماجو إلهي أغبق قبل أن هدال حرمته هل سود دايو هل سود دايو هدي دم بيجش دم بيجي هذا هو قاضي haddii la dilo dadkii dilay waa inay cadaalad ka hesho oo la xukumo sidaan u sheegay tiirkaas la soo taagay iskool bluesiyo si kale oo nabad uu ku imaanaysa ma jirto meeshaan ma jirto marka waxaan leeyahay waa inay cadaalad helno ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan mowqifkii sal aan taagnayn gabadheenna aan taaganahay oo dadkii kiiskii galay oo gabadheenni dilay ama haayo hadday hayaan la soo dayaan hadday haynina tiirkaasna loo taago intaas aan u sheegaa ummadda soomaaliyeed culimada soomaaliyeed mashaaiqda soomaaliyeed oo maanta adduunka noo jooga oo cilmigii ilaahay baray lagu kala baxo waa inay ka hadlaan horeyna way ugu hadleen haddana ay ka hadlaan oo sidii xaq ah oo kitaabka jaamaca uu qabo ay u sheegaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xulufadiisa waxaan halkan ka cadaynayaa maanta waxaan tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu taagan yahay mowqifkii shalay taagnaa oo ah inay ikraan cadaalad hesho ikraan inay cadaalad hesho uu taagan yahay waana ugu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol jasaakumullaah khayr waa nin islaam ah ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha xifdiyo qof islaam ah oo u taagan inuu cadaalad helo inay cadaalad hesho gabar yar oo maskiina ama qof kastoo muslim oo muwaadin oo soomaaliyeed waaye waxaan leenahay ilaahay ku guuleeyo ilaahay ku barakeeyo qofkii maanta aniga hooyo soomaaliyeeda maanta oo dhibane ah maanta oo markay ummaddu hurdaysa habeenkii aniga aan fadhiyo murug aan la fadhiyo qofkii maanta cadaaladii cunugtaydii hortaagan isagana ilaahayga subxaanahu watacaala ha lagu daayo oo macnaha xaqana uu iska imaanayaa maalin maalmaha ka mid oo dheeraynuu imaanaa insha allahu tacaala maxkamadaha adduunka international ICC waxaa cod dheer ugu sheegaya kiiska ikraan ag yaallo in ay cadaaladii iyagana ay dardargeliyaan oo ay horay u wadaan insha allahu tacaala waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed oo walaalaheena oo na garab taagan jasaakumullahu khayr cadaaladdu waa u baahantihin waa u baahannahay walaal jiraan idin leenna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu